كلنتي عن ذا وذي الكسور لو هذا مركلة برنامج كي قبناها VOA برنامج كي وحا إذن هنا يا محمد علاد حساني يعني قوة فلسطين أحمد إيمان قوة بضع أن إذن هنا نوحا كم دا سوماليا أو اسكود دياري نيسا إني كجواب توركي كي الشباب كو قادين مدح توريد الدالكا وحان هيناور هاي ناور بحين إيا فلنقين ورر كي يقود دن بيهي ملتريق الدالكا مصر مسورق لنكرا دور الشاحلالة أو ودن كاسي كالعادة gobolka colorado ee dalkan maraykanka oo sharciyeeyey nooc kamid ah daroogada muxuuse kala kulmay faahfaahinta waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijka balse marka hore dowladda soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay tallaabooyin adag oo deg deg ah qaadi doonto kadib weerarkii ururka al-shabaab ku qaaday dhismaha madaxtooyada villa soomaaliya dhowaan iyadoo qarax labaad oo khamiistii ka dhacay muqdisho ay ku dhinteen qof سارع إلى النور أي وربحين تاني دولة الصومالية هي مركلة كو علي سين ويرا الحوق قاضي دون تقولو الشباب حن شبادنا يا بيسي كدن مركي تضبات كيه ويرا لسوق الشيء الشباب كو قاضي هالبولها الدولة دا كارا ناقص مدحتو يدا دقيقة دا مركي ويرا بقضعي وحا قوب تتقي وصحافة الله علي وصيرك أمني يا دولة الصومالية عبد الكريم حسين قوليت

weerarkaasi waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka oo ay ku jiraan qaramada midoobay dowladda maraykanka iyo midowga yurub magaalada muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax ballaadan oo lagaga soo horjeeda al-shabaab weerarkaasi ay ku qaaday xarunta madaxtooyada dadka ka qaybgelayey banaanbaxa ayaa watay bowdarh ay ku qoran yihiin halku dhigyo ay ku cambaaraynayaan ururka al-shabaab iyo alqaacida ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdiweli sheekh axmed ayaa ka hadlay banaanbaxaasi maanta waa maalinkii koowaad waa maalin ay noo bilaabatay shaqadan waannu wadaynaa waannu isu soo bixi doonnaa waannu la dagaalami doonaa cadowga waana ka adkaan doonaa si deg dega haddii alla idmo waannu ka adkaan doonaa qaar ka mida dadkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkoodan muujiyey maanta diyaar aanu nahay aanu taagan nahay aanbaareenta shabaab uu kuluk uu ku dhammeeye dadka iska jooga oo si xun uu u galay

صدح مال موت كدب دور شدي مدحوينها سنة كلا بدي يكون إيه اللي بيجي تبانكي أيام ليش يدع الشباب ويرى رأيكو سو قادر هو تقول مدحوينه كل شيء مدح عالمية هذا بدو لدو أود ما أقول هذا هاي إن أي واحد كقبضته امني أمن جاء مقدشة أود ده أنا أيكو في تصدلك أنتي سكالة استوديا هكوي التمرد تي في جافيو وي واحد نجوه ليه كورنيل محمود محمد معلن كرنتو أو دوان أنك صلاة تي مجال ده مقدشة حانة تليه وجودن بيجي ee guutada koobaad ee ciidanka xooga dalka soomaaliyeed markaugu horeysa kusoo dhawo stuudiaha v o ed cornkamiista maanta ah qarax ayaa ka dhacay magaalada muqdisho todobaadkii horena madaxtooyada ayaa weerar lagu qaaday dowladu awood ma u leedahay inay jawaab ka bixiso weeraradaasi lagu bartilmaameysanayo madaxtooyada iyo guud ahaan magaalada muqdisho qaybo kamida dowladda soomaaliya awood waa u leedahay in ay wax ka qabato mia muqdisho bsom waa abato u badaato maasada somdibgbadaka dhacayo waa jirtaa in qaabadan ay dhacaan maalin walba hase haatee waaan umalayna qaraxyadan qof doona dhimasho si loo celmaaqalaakiin soomaaliya waaa ka jira dhibaato weyn dadbaausootgayoo ajaanibah welige kumaaa fikrin soomaaliaainajog ciidamadhasomalakula dirasdasoomalianib wat oaisku haysano inled l mn oo ajaniblal o soomadeee waa wa dalaa waawa cusub dowladu awood waaleedaa kartina waa leedahay hadana way wadaa hawshaas oo gaanta ayaa lagu haya aada meelwalba ka daaiwa

qwoint badanwwaaawaxaa jira warar sheega in al-shabaab ay magaalada muqdisho hadda ay iska soo buuxiyeen maxay tahay sababta al-shabaab hadda muqdisho ay ugu xoogan yihiin marka la fiiriyo gobolada kale dalka horta si ada kuusheega unaga horaainaga jiifaa jira oo weli aan la ogeyn mogta kuwa kusoo qulqula muqdisho lasheegana wwaa wax mataqaanaa sjeoo laga badbadm wa kusoo sideed wwaa niman rafanaya

adw mahadsana kaasi waxa uu ahaa cornel maxamuud coronto oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee gutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dhawaanna kasoo laabtay magaalada muqdisho martina noogu ahaa stuudiyaha v o e da ee kawad koontanaad تليها عيدا مدى دالك مصر جنرال عبد السيسي سيسي ايا لفلا يا انو مدى حويناها حيقا اي دالك سي لنا نقار قار السياسيين ده سياسيين كاسي ايا شكي قيلين ايا ان دور شحالا لا كدعي كرتا كاسي اليزبث ارض ايا وربحين انه انو دياري سي واكن حسين برا اذن او انو سوجي ديا دا سياسي داد اي مصر ايا قعان تاوغا شيحال نين او جنرال كميلتيري عبد السيسي inkastoo aanu weli ku dhawaaqin murashaxnimadiisa taageerayaashiisa ayaa ugu yeedha inuu yahay rajada keliya ee ay leedahay masar aasaasaha xisbiga forstrong egibt barti cabdulmuncim abulfatuux ayaa qaba in aanu garanaynin waxa masar ka khaldan saddex sannadood kadib markii kacdoon shacab ah uu ka dhacay dalkaasi kacdoon ayaa dhacay masarna dad ayaa dhiiggooda u huray si loo helo doorashooyin dhab ah oo xalaal ah abulfatuux waxauu aaminsan yahiy in dowlada militarigu taageeree dalkaasi ay ka dhigtay in doorasha ay dhacdo mid adag la dagaalanka argagixisada dowladdu waxay adeegsataa falal cadaadin ah oo ka dhana mucaaradka waxaana rajayneynaa inaan ku guuleysan doono isu keenidda dhinacyada kala duwanin dowladu ay noqoto mid loo dhan yahay ayuu sheegay abulfatuux inay tahay arinuu isagu u ololeeyey doorashadii aadi kukii hogaamihii hore ikhwaan muslimiinka ayaa uu isu soo taagay doorashada waxaanuushegay inuu yahay murashax kunyar socda oo madax banaan isagoo qof walba soo jiitay haweenay aan xijaabnayn oo hantigoosad ahna ka dhigay la taliya siyaasadeed فيما أو فل... لكن تاسيما أن يدعين أو محمد مرسي ما نفر فرفرين حكم كمركي أو قبصدي أبو الفتوح وحاو كمي دها سياسيين تي سنة كي هورا دور شوين وقت يقود اللغسو هرمري لكن وحاو دي دي إلمي لتريقو محمد مرسي <تصفيق> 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 ادعى انه هو اضطر يفعل هذا من اجل ملتاري و هو شاغين سيدا او يالين سي او غفو غادا انت لكن و هادا كسر مصر دلك اولاد يكالفوغانشها ايابا هادا غال سكيي dadka qaar ayaa u arka in dhibaatada ay ka jirto inaanay jirin siyaasiyiin carbisan oo dhibaatada wajahi kara abulfatuux tusaale ahaan waa dhakhtar laakiin ololihiisii ma ahayn sida ay dad badani dareemeen mid leh qorshe dhaqaale hishaam qaasim oo ka faallooda siyaasadda waxa uu aaminsan yahay in abulfatuux aanu cod ka helaynin doorashada waxaana dhinaca kale u dhaliilay shacabka dadkii riday mubaarak waxay ku guuldaraysteen inay raadiyaan hogaamiye xooggan xukunkale <laughs> talis ah waxaad mar walba waajahaysaa munaafaqad badan haddii marka uu siisi beri go'aansado inuusan doorashada u ordin waxay fiirinayaan qofka ku xiga haddii aysan ku qancinna qori ayay kala hortegayaan haddii ay sidaasi dhacdo waxaa laga yaabaa inay haystaan ikhtiyaar kale kaasoo ah taliyihii hore ciidamada ee howlgalbka ah saami canaan oo qorsheynaya in uu doorashada galo abulfatuux eedayn uma soo jeedin milatariga oo keliya laakiin sidoo kale waxauu eedeeyey macangagnimada xisbiyada siyaasadeed ee masar ka jira uma tababarna sida loo wada hadlo ama dhinaca kaa soo hor jeeda loo aqbalo haddii uu siyaasad midaada ka wanaagsan la yimaado inaad waxweysaa ama aada heshaa waa dabeecadda siyaasadda dimuqraadiyadda ku dhisan xilligan lagu jiro ayaa abulfatuux waxa uu sheegay inuusan u ordeynin doorashada isagoo masarna ku tilmaamay jamhuuriyad cabsi ku nool haatana haddii aynu ka nasanno dhinaca siyaasadda gobolka colorado ee dalka maraykanka ayaa la filayaa inay ka ganacsiga daroogada sida sigaarka loo cabo ee marwaanada uga soo xarooto ku dhowaad toddobaatan milyan oo canshuur ah kadib markii la sharciyeeyey bilowgii sannadkan brian biden ayaa sharxaya waa tan caashe ibraahim aadan caashacuud oo noo soo koobta شرعيين تمر وانا ذا كولورادو وحاي كاد تاي مايك بول كأوساندا شد سرع الدراه وقعدنا عالسنة يجيب مقادرات كجنا عالسدة حلاله. yeah it's ها وان كفر حاي حاي يلا وحنا اقعد لي حبس ايران بيرتو وحاي هيد سنة كيلا بدك نكون ولا يوقب تي هدا حربنا هاي. ايام بيرانا يا waana wax aan ku noolahayiyada baalka uusan shati u haysaneenka ganacsiga marwaanada ayaa waxaa loo ogolyahay inuu iskiis u beerto oo uu isticmaalo laakiin waxa uu iska indhatiray sharciga gobolka oo waxa uu marwaanada uu beerto ka gadaa macaamiishiisa meelaha lagu iibiyo marwaanada loo adeegsado dawa ahaanta oo horay sharci darro u ahaa ayaa hadda sidoo kale ganacsigooda uu bullaalaya elen nelson waxa ay ka tirsantahay xaruntada medicine man denver oo ah xarunta ugu ballaaranee iibisa marwaanada ee koloraado waxaay leedahay shirkaddu waxa ay abuurtay beero badan waxaana ay shaqaalaysiisay shaqaale dheeri ah si ay u haqabtirto dalabaadka faraha badan ee u imaanaya waqtigii noogu wanaagsanaa wuxuu ahaa xilligii aan marwaanada dawo oo keliya u iibin jirnay hadda caada ayuu noo yahay ganacsiga sidoo kale waa mid shabshab u ah elyaase gordon iyo doolse vaden oo ah milkiilayaasha foorno samaysa oo iibisa bisku doolsho iyo necnac lagu dhex sameeyo mukhaadaraadka marwaanada waxaan soo saari karnaa qiyaastii kun xabo toddobaadkii ilaa iyo tobankii maalmoodba laakiin waxaa kordhay dalabka inanaa waxaan kordhinnay soo saarista hadda waxaan soo saarnaa ilaa iyo laba kun oo xabo dadka dhaliila iyo fasixidda marwaanada ayaa sheegaya in khatarta mukhaadaraadkan ay tahay in dad badan ay ka dhigto fadhiid oo taana ay dhaqaalaha saameyn ku yeelato redes boldin waxa uu hadda uun ka soo kabanaya adeegsiga daroogada oo horay u dilootay ani ahaantayda halista igu haysay marwaanada waxay ahayd iyadoo iga qaaday firfircoonidii oo i godoomisay dr boul riggs oo ah brofesor xanuunka dhimirka ka dhigta jaamacadda colorado ayaa kadegaysa in marwaanada a waxyeelo joogtaa ku keeni karto dhalinyarada dadka waaweyn ee joogtada u adeegsada marwaanada waxaa lix ilaa iyo sideed dhibcood isdhima halbeega lagu cabiro caqligooda marka arintaasi miyaysan ahayn walaac lasoo gudboonaaday caafimaadka dadweynahasaraakiihagobolka coloredo ayaasheegay in korarka canshuuraha kasoo galaa marwaanada uu u oggolaan doono inay xeerar u dejiyaanka ganacsigeeda iyo beeristeeda sida haddaba ay xeerka u leeyihiin adeegsiga khamriga iyo tubaakadawaa nigoo ah falastiin axmed iimaan iyo maxamed colaad xasan oo idin leh nabadgelyo